xuso ee munaasabada 17 November oo aan markii ugu horeysay oo maamul dawladeed uu ka hanaqaado South West maamulkaasoo midbada uu taasay madaxweynihii hore mudane Sharif Hassan Sheikh Aadan waqtiga fadligaas iyo wanaagaas qofku waxa la rabaa wixii wanaag uu sameeyay waa loo ogolaadaa een haasnimo umadihii inaga horeeyay baabiyay waxaa la rabaa in wax la isku xuquuro wax xuquuq inaa yeelanaa la rabaa ninkii wanaag sameeyay la dhawaamaasan tahay horena aan u socono Koonfur Galbeed dhibaato weyn ah haysta maanta saacadan aan idinla hadlayo Koonfur Galbeed laba dhibaato ka jirta dhibaato waa mid xaq Ilaahay ka timid oo roob la'aan iyo abaar jirta midna bini aadama sameeyey jidadkii aan laga xiray tuulo tuulo u gudbi karta ma leh meel meel aadi karta ma leh dadkii go'doon ay ku jiraan way baaba'san yihiin waxaa la rabaa marka aragti inaan la imaano aragti fiyow oo caafimaad qabta ka fiyow qabiilka ka fiyow wax kale oo dadkan dhibaatada sidii looga bixin lahaa ka shaqaysaa u baahanna santiin walaalayaal waxaan idin leeyahay marka reer South West laascaanadan laga soo barakiciyey xaggaana laga soo buriyey xaggaana laga soo kiciyey xaggaana laga soo bixiyey yacni waxaa la yidhaahdaa mashaakilka markuu kugu dhaco waxaa la yidhaahdaa sababta la baara sababta waxaanay kugu dhacayaan maxay yihiin dhulkii soomaalida ugu barwaaqda badnaayeen degnaa dadkeenna dadka ugu shaqada badan waaye ninkii dhulkaas buuraha ahoo dhagaxaanta lacag ka soo sameeyey oo ganacsi ka sameeyey dhulkan beeraha oo biyaasha maraan in wax ka sameynaan wax ka sameyn waaye may kula tahay marka waxa khaldan maxaa waaye dadkeenii waxaa loo diiday inay salka dhigtaan amnigiyaa loo diiday xasiloonidiiyaa loo diiday siyaasadiiyaa loo diiday wax walbaa loo diiday dowladnimada xataa waa loo diiday waxaa ogtihiin waxaa waaye mashaakilkaas aana haysta marka mashaakilkaas waxaan rabnaa inaan xal u helno insha allahu tacaala dadkii xalka u heli lahaana waa ururka dayarada midaynta Koonfur Galbeed Soomaaliya maanta waxaa la joogaa waqti doorasho waddanka doorashuu galayaa marka waxaa la rabaa doorashada aan rabno dadka annaga maamulkii iyo madaxii maadaama naga xanuunsaday madaxdii waa inaan iska bedelno dadka xun oo dadkoodi matali waa in la bedelo dad fiican aan ku bedelano marka waxaan rabnaa arrintaas in laga shaqeeyo deegaanada waxaan rabaa doorasho xalaala inay ka dhacdo doorasho aan ku shubasho ahayn oo xalaala inay dhacdaa la rabaa marka guul iyo gobonimo dhammaanta idin rajaynayaa Koonfur Galbeed ha guulaysato horumar aan sii rajeyn insha allahu tacaala xisbiga midaynta ururka midaynta dhayarada Koonfur Galbeed guulaysato insha